oo kulankan ballaaran ee habeenimadii xalay isugu yimaadeen dhalinyarada kala duwan ee ku nool deegaanada kala duwan ee gobollada galbeedka Soomaaliland oo ku salaysnaa awood qaybsi siyaasadeed oo dowladnimo in laga hirgeliyo guud ahaanba Soomaaliland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, aqoonyahanno, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobolka Awdal. Kulankani ayaa waxay ujeedadiisu daaranayd in guud ahaanba gobolka Awdal ayna wax doorasho ah ka dhici doonin ilaa awood qaybsi saxa la helo. Kulankani oo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal ayaa loogu magacdaray kacdoonka dhalinyarada gobolka Awdal ayaa waxa xaggaasi hadal kala duwan ka soo jeediyey. Kacdoonka dhalinyarada ee gobollada galbeedku waa mid ku wajahan jiritaanka Soomaaliland la wada leeyahay iyo ka madhadhalinta qaran iibsama oo wax ku ool ah. Halganka dhalinyaranimo ee ka hana qaaday gobollada galbeedku waa mid qeexaya rabitaanka awood qaybsi sax ah oo ka yagleelma Soomaalilaanta hadda jirta oo ku sifaysan dhankarar siyaasadeed, dhooli dhaqaale oo dhan u janjeera, iyo indha isku hayn siyaasadeed oo qalin keliya wax suureeyo. Kacdoonka dhalinyarada gobollada galbeedku ma ahan mid duulaan ama darajab siyaasadeed ku ah jiritaanka Soomaaliland, ee waa mid ku xusan saldhigidda Soomaaliland dheef wadaag noqota. Indhaha koowaad ee Soomaaliland loo abuuray wuxuu ahaa in nabad la helo buu ahaa. Haddii dhaqdhaqaaqa gobollada galbeedka ka socda dhagan loo yeelan waayo, nabaddii markaa la abuuray baa la dhayalsanayaa. Waa kow. Waxaa la fudaydsanayaa Soomaaliland tii lagu dhisay isku tashiga bulsho mar haddii bulshooyinkii dhisay barkamida la dhagaysan waayey, codkayga haddii la dhagaysan waayo, de Soomaaliland qayb baa maqan. Waxaynu u baahanahay oo message-keenu ku socdaa maaha ree hebel, waxa uu ku socdaa madaxweynahaan u codaynay, een codkeena siinay, een baawarka u dambeeyay ee waddanka isagu uu leeyahay inaynu nidhaahno dhalinyarada gobollada galbeedku waxay xaq u leeyihiin inay diidaan kana soo horjeestaan awood qaybsi in la sameeyo la-aanteed inaan doorasho la geli karin, sababtoo ah waxaa ka maqan waxalla wixii ay xuquuq aas-aasiya u lahaayeen oo lagu soo koobay 13 xildhibaan iyo 3 wasiir iyo in la shaqaysata, taana uma baahnin. Abo dardaar oo dhalinyarta waxaan leeyahay, yaanu cidi ku yeedhinin mustaqbalkaaga. Qofka dhalinyari isagaa awood u leh inuu wax bedeli karo, sidaa aad maanta u fikirayso iyo siduu odayga da'di u fikiraya isku mid maaha. Dhalinyaradu waxay leeyihiin awood ay wax ku diidaan, awood ay wax ku doonaan. Gobollada galbeedku doorasho diid maaha, doorasho diid maaha, laakiin waxay door bidayaan doorashada horteed inay awood qaybsi helaan. Anu waxaan idin leeyahay isku duubnaada ree Awdalow, ma noqonayso sida madaxweyne Biixi uu wado talada dalka oo ma go'aamin karo inuu doorasho awood ku qabto. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay halka ay maanta marasahay waa meeshii ugu wacnayd. May dhicin in dareen iyo dadnimo iyo dhiig isku keena oo intan in leego meel soo fadhiisata. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay awooddiina muujiya rag badan baa la isku joojin maayo Hargeysa burca ka soo leh. Ogaada reer iyo cid aan xuquuqdooda dulmaad ku nahay haba yaraatee ma jirto. Xaqayagii ayaa rabnaa aan taaga ka tanaasulayn. Maanta hadday wax walba dhacaan waan wadaynaa halganka ilaa aan helayno Soomaaliland gilba saman lagu wada joogo. Walaalayaal, waxaan ku dardaarayaa cid walbo inaga soo horjeesata ha reereynina ee qofeeya oo qofkaasuna ha ku ekaato. Anaguna daali mayno ilaa aan soo faqayno xaqii awdal ee siyaasiga ahaa iyo awood qaybsiga dhabta ahaa. Aniga caawa farxaddayda lamaba qiyaasi karo. Gedo buursiyo intan oo dhan oo dhalinyara ay ka soo qayb galeen inay raadiyaan xaqii ka maqnaa. Aad baan u faraxsanahay, aad baad mahadsantihiin. Baarlamaanka yaridiisu waxyaabahay nabaday baan idiin sheegayaa. Maad maqasheen miisaaniyadda Soomaaliland duuduub baa lagu ansixiya. Sababta duuduubka loogu ansixiya ma taqaan wax kale maaha, waa si aan dadkan xildhibaanada mooshine ku soo jeedin karaan aan lahayni, aanay uga dhex doodin waxa weeyaan golaha dhexdiisa weeye.
absolute majority golaha ayaa isku reer noqday Soomaali baa inaan isla qan garanayna habeenki inta guri la fadhiisto ee lagu soo sheeshay laada ood weynaynta ku qor een maadartay een caynaba meesha la raanayta ku qor gabiilaynta ku qor ayaa lagu reer durdur lagu wasiiy dadka kale intoodii ayaa qoraya dadka kale intoodii ayaa qoraya waxaanu doonaynaa xildhibaanadii dila boon garbadadar seyla lughaya iyo boorama mashariicda u qorin lahaa doonaynaa siyaasadu laba bilood un bay socotaa iyo ololuhu uu dhammaadaa laakiin xaqaaga haddaad soo ridato weligaa kama dhammaado waynu ixtiraamaynaa dadkay naga waaweyn way dhammaatay waqtigiinnii aaday rayaal way dhammaatay waqtigiinnii wuu dhammaaday baanu leenahay maanta masiirka bulshada waxa ka tashanayaa waa dhalinyar weyn waxaan soo jeedinayaa markaa xalal kale oo ah haddaynu isku fahmi weyno inaynu wax wada qaybsanno maxaa kale xala dimuqraadiyadda waxaa la yidhaahdaa laba shayba asal u ah waxaa asal u ah matalaad guud go-aan qaadasho dheeli tiran iyo awoodda oo la wadaago waa dimuqraadiyadda aasaaskeeda sideynu markaa awoodda wadaagna halkan waxaan sheegi doonaa markaa laba siyood baan sheegayaa inta koowaad waxa weeyaan Soomaaliland laftigeeda shantii gobol ee hore waa in laga dhigo federaal Soomaaliland gudaheega waa in gobol walba ismaamul leeyahay dowlad dhexoom lagu midoobanay jirto oo ah Soomaaliland marka gobol walba xuquuqdiisi goonidi gaar buu u helaya wuxuu dowladda dhexa ku lahaana waxa lagu qaybtamaya nidaam aanu bixiyay 3.5 wa Cabdullaahi Daahir wa STV caalamiga saab magaalada Boorama